kulanti haboon meel walba joogtan saaxiibayaal soo dhawaada mar kale to waxaan idinka mahadcelinaynaa waqtigiina qaaliga iyo la socodshadiina intaba dowladda kenya ayaa mar kale to waxay ka codsatay maxkamadda caalamiga ee ICJ in dib loo dhigo dacwadda badda ee kala dhaxaysa soomaaliya sababta arrintan ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay dowladda federaalk ee soomaaliya waxa ay sheegtay in ay tahay sharci ahaanshaha xukuumadda hadda ka jirta soomaaliya oo dowladda kenya ay calaamad su-aal gelinayso iyo weliba sidoo kaleeto erayada ka soo baxaya siyaasiyiinta aan waddankooda u naxaynin oo dowladda kenya ay soo xiganayso waa hadalladii wasiir dube laakiin intaas oo dhan iyo hadalhayn badan oo arrimahaasi ka dhalatay iyo dowladda kenya oo ka hadashay iyo xogta ku hoos jirta arrintaasi ayaan halkan idinku soo gudbinaynaa waxayna noqonaysaa madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo arrimahan ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee soomaaliya ay dayacday arrinta badda la xiriirta xasan sheekh maxamuud xukuumaddiisi waxay ahayd xukuumaddii dacwadda badda geysay maxkamadda ICJ labada dowladood halkaasi loogu kala bixiyo laakiin intii ka dambeysay marxalado kala duwan ayay soo martay dowladda hadda jirta ayuu isagu ku eedeynayaa in ay ka seexatay waqti horena arrimahan la meel marin lahaa ayna dhammaan lahaayeen haddii dowladda soomaaliya iyo xukuumadda madaxweyne ee aan idhaahde dowladdan uu hogaaminaya madaxweyne maxaa cabdulaahi farmaajo aysan arrimahan ka seexanin sida uu hadalku u dhigay sidoo kale ta dhinacyo badan oo mucaaradka ayaa eedeymahaasi soo jeediyay dowladda federaalk iyadu eedeymaha qaar ka mid ah dadka siyaasiinta arxanlaawayaasha ah waa siday hadalka u dhigeen iyo sidoo kale ta dowladda kenya oo calaamad su-aal gelinaysa saan horey usoo sheegay sharcanshaha xukuumadda hadda jirta maadaama waqtigeedii dastuuriga u dhammaaday ayay sheegeen laakiin dowladda kenya ayaa soo saartay warbixin arrintaasba ka duwan wargeyska daily nation oo kasoo baxa waddankani kenya ayaa waxa uu soo saaray warbixin arrintan la xiriirta oo dheer taasi oo siyaabo kala duwan dadka kenyaanka iyo siyaasiyiin kala duwan warbaahinta kenya ayaa iyada lafteedu tv-yadooda ay si weyn uga hadlayeen dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay guud ahaan arrintan inta aynaan u gudbin wargeyska daily nation sheegitaankiisa iyo waxa uu sheegay iyo xaqiiqada arrintan ku hoos jirta dowladda kenya wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay sheegtay in aysan waxba ka jirin hadallada dubbe kasoo yeeray oo ay ugu horreyso in ay dowladda kenya calaamad su-aal gelinayso sharci ahaanshaha xukuumadda hadda jirta taasina ayna sax ahayn waxa ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan kenya in ay sababtu tahay in cudurka covid-19 oo dunidao dhan saameyn ku yeeshay ay tahay sababta ay dib ugu dhigeen taasi oo diyaargarowii ay u diyaargaroobi lahaayeen kiiskan iyo isu diyaarintii dhinacyada kala duwan saameyn iyo dhib ku yeelatay sida ay dowladda kenya sheegtay weeye wasaaradda arrimaha dibaddu waxay sheegtay in aysan wax dood ah ayna ka qabin xukuumadda hadda jirta iyo dowladda madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu hogaaminayo in ay arrintan kala galaan aynana waxba ka jirin hadallada kasoo yeeray wasiirka warfaafinta ee soomaaliya ee keli ah ay tahay arrintu arrimo la xiriira xaalad culays oo gudaha waddanka iyo diyaargarowga oon sidii la rabay ahayn sababo la xiriira xanuunka covid-19 halkan dowladda kenya waxaan ogsoonahay in sannadihii lasoo dhaafay ama labadii sane hadda ugu dambeysayba siyaasad aan wanaagsanayn in ay gudaha waddanka ka jirto kadib midnimadii ay gaareen 2018 madaxweynaha waddankan iyo hogaanka mucaaradku waxay dibadda u saartay madaxweyne ku-xigeenkii waddankan kenya waa william samoei ruto william samoei ruto markuu dhinaca u baxay qoladana ay dhinacan u baxeen waa la iskhilaafay axsaab mucaarad ahaabaa xukuumaddii jirtay kusoo biirtay iyo xisbiga jubilii ee dad ka tirsanaa xisbiga jubilii baa bannaanka u baxay oo uu ka mid yahay hogaankii aqlabiyadda baarlamanka aadan barre ducaale uu ka mid yahay hogaankii aqlabiyadda aqalka sanadka kibchumba murkumen uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka laftiisa uu ka mid yahay iyo dad badan oo kaleeto oo xildhibaano iyo gabanaro iyo sanataraba ay ku jiraan halkaas marka ay timid waxaa dhacday dowladda kenya xeer ilaaliyii hore ee waqtigii hore dacwadan qaybta kasoo qaatay gidiu muigai waa laga saaray shaqadii oo isagu gebi ahaanba shaqada uu ka fariistay hanaanka marka hay-adaha garsoorka ee difaaci lahaa kiiskan iyo dowladda kenya ma ayna isku wanaagsanayn oo hogaanka maxkamadda ugu sarreysa waddankana kenya iyo dowladda muddooyinka u dambeeyeyba khilaafaad baa ka dhexeeyey waxyaabo kala duwan oo la xiriira arrimaha siyaasadda gudaha waddankan kenya isku khilaafeen ma aha mid la xiriirta arrintaas laakiin dowladda kenya caqabadaha gudaheeda ka jira iyo dhaqaalihii waddanka oo dhulka yaalla
iyo siyaasadii oo iska soo horjeeda ee arinta la xiriirta Building Bridges Initiative BBI loo soo gaabiyo oo iyadana aad loogu kala qaybsan yahay arinta la xiriirta wax ka beddelka dastuurka iyo in qaab dhismeedka dowladda Kenya ay hadda u shaqeyso wax laga beddelo iyo waxyaabo kale oo badan ayaa la sheegayaa in ay qayb ka tahay dib u dhacan ama waxyaabaha culaysyada ee gudaha waddanka Kenya ka jira. Waxyaabahaas oo dhan dowladda Kenya ma ayna ku marmarsoon in kaliya xanuunka COVID-19 iyo diyaar garowga, laakiin halka ugu marmarsanayaan waxay tahay in culaysyadaasi guud ay gudaha waddankeeda ka jira. Laakiin wargeyskan Daily Nation waxa uu soo saaray warbixin intaasba ka badan oo ah in dowladda Kenya ayna ahayn arinta ay u waxayneyso ama ay u joojisay aynan ahayn mid la xiriirta COVID-19 iyo wax kaleete, ay Kenya soo wado xiriirad ay diyaarsatay oo la xiriirta dhul hor leh in ay ku qaybsato Soomaaliya. Dhulkaas dhinaca bari ama dhul dhinaca bari jira, laakiin dowladda Kenya maadaama oo badda halka la isku hayo kolkii dhul ahaan loo xuduudeeyo ama loo calaamadiyo ay jambac noqonayso oo ay gudaha Soomaaliya baddana haysato tahay dhulkiina uu xaggan ka jira xadkii dhulku, Kenya waxay rabtaa inay maab hor la samaysato dhul baa horeyba nalooga siiyo Soomaaliya ay tiraahdo, halkaasna ay dowladda Kenya dood kaleta ka furto. Waa sida wargeyska Daily Nation uu sheegayo. Arintaas darteed ayay ku sheegaysaa dowladda ama wargeyskan aan idhaahda in dowladda Kenya ay dib ugu dhigtay dacwada, laakiin ma aha markii la fiiriyo wax wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay. Sababtuna waxay tahay wasaaradda arrimaha dibadda si cad bay arrintan uga hadashay, waxay uga hadasheen, waxay tiri diyaar garowga naga yaraa sababo la xiriira xanuunka COVID-19 oo wasaaradda arrimaha dibadda waddankan Kenya. Wargeysku laakiin arrintaasi uu sheegayaa waxaa sid mudan Daily Nation uu kamid yahay mid ka mid ah ama uu yahay wargeysyada ugu afka dheer waddankan Kenya oo wax badan xaaladda waddanka kala socdo. Haddaba marka la fiiriyo in wargeyska hadalkiisa ah in ay Kenya doonayso in ay dhul Soomaaliya ku qabsato waa wax macquul ah, sababtu waxay tahay dee Kenya way ogtahay dhowrkii sane lasoo dhaafay ee dacwaddu socotayba waxay waxba uga socon waayeen waxay ahayd meesha ay xuduuddu ku taal khirada. Markii maabka lasoo dhigo cid walba oo caqli uu ku jiro waxaa laga yaabaa inayna sida ay Kenya u fikirayso oyna u arkin bay u badan tahay. Sababtan waxay tahay dhulkani gudaha Soomaaliya ku jira waa dhul badeedka hadda la isku haye. Haddaba si arrintaasi in ay Kenya la timaado qorshahan oo ay dhahdo dhul baaba nalaga haystaa waa wax laga yaabo, laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay dad badan sida ay sheegayaan naasnuujinta Kenya ay haysato dhinac kastaba ha ahaado ama dhinacan Kenya ha ahaado ama dhinaca Soomaaliya ha ahaado inay dad Soomaaliyeed yihiin iyo in ay hawshan ku sii dhaganaato naasnuujin ka haysato. Waxaa xusid mudan haddii lacala ay dhacdo Soomaaliya iyo Kenya dhulkan in ay Kenya ku guuleysato, cidda siin karta ee Kenya gacan kaga siin karta waa dad Soomaali ah ayay noqon doonaan, laakiin waa loo joogi doonaa cidda ay noqoto iyo sumcadda iyo taariikhda halka ay ka gasho cid walba ay noqon doonto cid taariikhdu ay weligeed inta dunidu jirto ay sii xusi doonto haddii ay dhacdo weeye in Kenya ay dhulkan kaga guuleysato Soomaaliya oo dadka arrimaha xuduudaha iyo khariiradaha wadamada iyo xuduudaha iyo weliba tan aqoonta badale intuba ay sheegayaan in dowladda Kenya wax badan oo ay ku doodo aysan haynin marka loo fiiriyo sida ay xaaladu tahay guud ahaan ama halka la isku hayo. Laakiin arrinta yaabkeeda la waxay tahay kala qaybsanaanta xilligan mucaaradada Soomaaliya ka jirta oo dee Soomaalidu ay aad ugu yartahay ba dan guud in lagu midaysanaado iyadoo danta shaqsiga ah iyo waxyaabaha qof walba goonidu ahay jirto. Haddana waxaa jira dunida wadaniyad iyo qadiyad guud oo aan laga tegi karin oo qadiyada Soomaali weyn ama Soomaalinimo ama dhuleed ama dadeed ama dhan kastaba ahaato oo sharafteeda in la wada ilaaliyo. Laakiin innaga siyaasigeena iyo dadka bulshada ka hor muuqda ka aqoonyahanka aan ku tilmaano midkoodna sidaas ma ahee, mid walba linki kaleeto ama maree kaleeto oo qolo kaleeto ayuu wataa. Waana ta innaga halka ayna dhigtay oo dhibaatooyinka badani ay u jiraan. Waxyaabaha hadda meelo badan la wareejinayo oo iyada lafteeda wariye Misri uu sheegayay ay ka mid ahayd inay xitaa wadamada carbeed Soomaaliya sidii loo kala gogoyn lahaayeen iyagoo Israa'iil la kaashanaya sirdoonkeeda in ay qorsheynayaan oo ka shaqeynayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan la xolba shilalka isdhigtaa lagu qalay waa Soomaali
halka ay isku dhigtay weeye marka waxa loo baahan yahay arintan in aynu inda dheer u lahaano siyaasigeena iyo qofka libta u gala maanta wadankan ama abaal u gala iyo qofka kaleeto in la kala ogaado la kala garto in dheheennuna ay furnaadaan waxa uu siyaasiga maanta joogay sameynayana loo inda dheeraado waa arrin aad u wanaagsanaan lahayd tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.